ماشان كيميكال لوما باهنا بركه امدان سومااليا لا يراد ايي اسكا كيميكيسان با marka intii la dheeray kiimikada shabaaba cunay iyo hadii wax kale ku noqon lahayd hana la ka joojiyaa maqraab aanay barkay waagi beera la tabci jiray oo Soomaali fruit iyo Soomaali taa ay joogeenba ku shiimo kaliya la isticmaali jiray waana la lana barkay kiimikadan badan umadaan waa si qaribaysa marka ani waxaan u leeyahay gudoomiyaha wasiir in dadku waxay aqoon tileen in loo dhiibo ana gel ii diwaan isku wareernay marka beeraha dadka yaqaanaha loo dhiibin la jecel inta la iska dhaafo cid walba waxay taqaanaha loo dhiibo geeli waa loo dhiibi beerti waa loo dhiibi baddi waa loo dhiibi marka maxaa qabanaa ma idin fiirsanayna wax walba diin loo dhiibo mudane gudoomiye xidhiwaanada sharafta leh waxaan idin ku salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu een bacdu salaan een mudane wasiir sharciga maanta naloo keenay ani horta sharciyada la keenay dhammaantooda waa ayidsanahay maxaa yeelay beeraleya ahay marka waaba faraxsanahay maanta si gooniya u faraxsanahay in beeraha sharci loo keeno laakiin mudane wasiir waxaan rabnaa beeraha maamulkoodii dadkii ehelka ahaayeen in loo dhiibo een ay maamulaan middeeda kale anig waxaan qabaa mudane wasiir meeshan kiimika looma baahnaba barkee ummaddan soomaaliya la yihahda ayaa iska kiimikaysanba marka intii la dhiiraay kiimikada shabaaba cunay iyo haddii wax kale ku noqon lahayd hana la ka joojiyaa maqraab ani barkee waagi beera la tabci jiray oo soomaali fruit iyo soomaali taa ay joogeenba ku shiimo kaliya la isticmaali jiray waana la lannaa barka kiimikadan badan ummaddan waa sii qaribaysaa ani in la keeno maqba qabab in la joojiyo ama qabab in shabaaba qaata iyo shabaaba loo sii wado iyo murankaas waa naga yaraana annaga hadii beeraha si fiican loo tabco beeraha hadda muhiimka la isku haystana jowhar ilaa kuwa shabeellada hoose ku yaalla waaye dadkii ehelka ahaana loo dhiibo ay shaqada qabtaan middeeda kalena wax 4.5 liraada meeshaa waxba laguma qaybso waa la sheegaa un waxaan rabaa in beeraha 4.5 aan lagu qaybinno aqoon dadka loogu dhiibo shaqadana ay qabtaan dadka beeraleyda yaryarkana la jiheeyo dadka aseendooyinka damaca ugu jira inay gataan rabaanna ama iskalena in dadka deegaanka in shell holder laga dhigaan qabaa mudane wasiir ay meesha dhulka ay degan yihiin wax ka soo baxaya ay noloshooda arkaan laakiin in loo yimaado waxooda la lahaado ayagana laamiyaasha agtaagnaadaan ayagoo buufo waaweyn oo cagan caqaaqaaban waxoodan la tabcado hortoodan lagu rarto mooskooda sax maahan marka sharcigi intaas lagu soo kordhiyana aadaan u jeclaan lahaa dadka say u farxaan oo shell holder ay u noqdaan oo beeraha ay wax ka lahaadaan muhiim waaye keliya in shaqaalanimo loo qoondeeyo arrintaas mudane wasiir sharciga in lagu soo kordhiya ani u qabaa beeraha iyadoo la kiimikeynina waaba nagu filan tahayba sidooda lagu tabco kiimikada nala ka yareeyo marka aadaa u mahadsantihiin intaasaa ani ku dari lahaa sharciyadana in gooni gooni loo ansixiyo ayaan qabaa dadka beeraha ka shaqaynayana haddii hadalaas caanood iyo garow loo keeno dhibay noqonaysaa dad badan oo beer yaqaanaa joogo oo dhulkan beeraha laga rabeen u dhashteen ayaga ha loo dhiibo mudane wasiir hana iga iloobin in shell holder laga dhigo dadka dadka beeraha agtooda yaallaan inay beeraha wax ku lahaadaan ayaa la rabaa ay dhadhamiyaan ma la rabo nin beer dhulkiisa meeshu yaallo awoowo ka awoowo uu taagnaa in mooska la raro qaraha la raro bubaayga la raro liinta la raro asagana uu waddada agtaanaado asagoon kaba haysanin waxbarashana haysanin arrintaas sax maaha mudane wasiir haddii la rabo in la kala qaboobsado saas in naloo sameeyaan rabnaa sheekaan rabaa inaan idin sheego dadka bini-aadamka waxaa roon ninba shaqadiisa in loo dhiibo hadda ka hor hooyadeed waxay soo gadatay geel oo maxsaro marinaayo
أنا مرك جيلك يبغوا الرجال أقول لي رلا كيانا واي جيلي وحالي رحلا راع الدور كلا أديو أنا ويل ورال كي جيلي بالقدرةي مرك هبين كيسن سو إليك كور قبتي وابا أكتي منا إني شيء أبغى جيل مسوي هيدو هبين كي بكر راب كده مرك دي قدر يقول ديدا يا مقطع كورا الله حرم مرك أنا كي مرك من نقا أنا مقطع جيلي هبين كي مرك مخرب كي مرك اللي دار وإيمان وايو كورتي عند جيسينا مقطع لي ولا كي قالوا قالوا مرك وهذا لي أنا مرك عم بقول مرك كورتو مرك عليه وحان ولا يا ابن الوزير إن دتك وحي أقوان تلاقي إن لو ديبو أنا جل إيه ديوان أسكو ورايرني مرك بيرا هدتك يقانا هلو ديبو اللي حج على أنت اللي سكت عافو عدوال بوحي تقانا هلو ديبو جالي وانا لو ديبو بارتي وانا لو ديبو بدي وانا لو ديبو مرك محان قبلنا عنا ما إذا في سوينا وحوال بدينا لو ديبو مدن الوزير بيرا عنا عسكره شرعي عن كل شيء فضلا هلو قصو الدرو dadkii shell holder halaga dhigo dadka nolosha loo ogolaado dadkii aan la dhibin waa kala qaboosanayna beerahan faraha laga qaado hoosheeban anaga loo badiyo aadan idin salaamaa xidbaanada sharafta leh ma idin iloobi doono sida sharafta leh ay dhageysanaysa mar walba taariikhda ay idin xusi doonto assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh